magaalada Baladweyne waxaa laga dareemayaa xilliyada habeenkii mashquul aad u weyn, kaasi oo yimid kadib markii shacabka ay heleen nabad iyo xasilooni. Xilliyada habeenkii ah waddooyinka magaalada Baladweyne waxaa soo buux dhaafiya gawaari badan, kuwaasi oo isugu jira kuwa ay isticmaalaan dadweynaha iyo weliba kuwa sida gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale furan goobaha ganacsi iyo sidoo kale maqaayadaha, waxaana ku arkaysaa bulsho aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadweynaha oo aan la kulmay waxa ay sheegeen in ganacsiga habeenkii uu sii kordhayo, isla markaasina meelo aad u fara badan ay furan yihiin. Xilliga habeenkii magaalada aad bay ugu wanaagsan tahay, oo dadka ganacsiga ah ahaata ama qaab dadka bulshada aad bay isugu soo baxaan. Waa meel aad iyo aad loogu gadan doonaa dowladda. Guud ahaan mashquul ma la dareemayaa isleedahay magaalada habeenkii? Maasha allah, si aad uweyn. Magaalada aad bay usoo horumartay, habeenka waa iska nabad, joogeeda waxa gadashadeeda aad iyo aad ugu wanaagsan. Runtii Baladweyne hadda 3-4 habeen baa ku sugnaa, sidaa fikirkaaka amisra aad uga bedelan yahay barnaamijka halkaa ku arkay dad horumar waddanka wax qori wata, xitaa hal nin muddo weyn maan la talaabay, nin ciidan oo raggii buundada ilaalinaya maahane. Waxaan ku arkay bulsho mataqaana amnigeedu sukuuraya habeenka xilligaad doontaa soconaysaa, masaajidka taraawixdu aad ka socotaa, dhinac walba gobolka Hiiraan waxa weeye waxyaalaha markii idaacadiya laga sheegayay si laga aaminsan yahay aragtidaha dartaa lahay. Waa laba mataqaana fikir aad u kala duwan, aad u kala fog. Waxa weeye laysan khabar kala mucaayira bay carabku tiraahdaa, qofka ugu arkay wax loo sheegay kala mid waaye. magaalada Baladweyne ayaa waxay ka soo kabanaysaa dagaaladii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii badnaa oo ay dadku soo mareen, waxaana hadda muuqata inay dadku gaareen bisaal iyo sidoo kale inay ka gudbaan wax kasta oo dib u dhac u keeni kara. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, RTN TV, Baladweyne.